qaro iyo laxaadiyo quto oo halkooda ulqalalan uma dhalan qurux kama madhnaan jirin hanaqaad filkaygiyo ka daaweyna qayrkay ilmahayga qoonmiyo qayaxnaanta jaahiyo sida qaansadii gudan jooga soo qandoodsaday qutubsiga tallaabada qalqalooca igu dhacay ma lahay qallaafee qoontayda hoosiyo waxaa qaabkan iga dhigay qisada mahaysa watii dambe labada qudur maxaa iga qabya ah hawl wax ka qabashadeeduna qayrkay ku xidhan tahay maxaa iga qabya ah hawl wax ka qabashadeeduna dadka ku xidhan tahay wax ka qabashadeeduna qayrkay ku xidhan tahay maxaa qalinku sheekiyo qubanaha dharaarti iyo kolba qodob la yaabliyo maxadhooyin quraya maxaa feedho qaaxiyo qulub kala kaxeeyeen qoomamadu damqaysaa maxaa ciin la qooshiyo waabay qadhaadoo dacar lagu qasaasilay iyo quursi dabayaal afar aad laba aan isqabanoo ninna hore u qaayibin cabsi loogu xumaya waa dhaliil dadka u socoto oo dhaliyay maxaa hore waxaan hore loo qaadan jirin wax laga maaragtay laga dagaalami jiray ama la diidi jiray maxaa maanta maaragtay naf jeclaysi darteed la ogolaaday oo la qaayibay oo maanta aan cidina su-aal aan waxba laga qabin maxaa ciin la qooshiyo waabay qadhaadhoo dacar lagu qasaasilay iyo qursi dabayaal laba aan isqabanoo ninna hore u qaayibin cabsi loogu qumayaa qamuyada dibnaha iyo qacda labada fooliyo maxay qaawinta ilkuhu qanjabarar isku hayaan qof buuxa cadho iyo umal laakiin ku khasban inuu qoslo maxaa qiiro hoosiyo farxad aan qalbiga jirin qosol lagu merkanaya maxaa ruux qumbacashada ilma qubatay gucashadu ha iqarin ku leedahay isaguna qabaal iyo qabadheer ku shubaya maxaa ruux qaldhibayo qormadii rugtiisi iyo qudha laga toleeyo misna quusan waayo nafta quuri waayo qodanaya booraan qoobley godka meel qarkiisa qoobley ordaysiiyo fardaqaxay ku jiireen maxaa seefa qawliyo gudmo lagu qaraabtaa damal adag qarqooreen dadku dhagar qabuubaa qoontoodu qaantoodu fududa qarqarsigu ku adaka ninka qoofashee yidhi qoorta hoosi wada roga qoontooda badiye iyagoo qiyaamiyo bad qaloombiyaysiyo ku dhex jira iyagoo qiyaamiyo bad qaloombiyaysiyo ku dhex jira tog qawlay qoyanaanta diidaan iyagoona waxba u harin qoyanaanta diidaan iyagoo qiyaamiyo bad qaloombiyaysiyo ku dhex jira tog qawlay qoyanaanta diidaan iyagoo qaldhibayo qatan oo caradan oo gabadano qarqarayo nolol qaawan joogay burka qaraf ka dhowraan qawdhan waa nin keliye haddaan qaybta loo burin wiyil qoora laga dhigin qaran kuma hogaansheen qaadhaan gumaystiyo qalle lagu hungoobiyo qalam jalam hadoodilan ma lafaa qandoodiyo saadaal qalalan oo lagu qiil banaystiyo riyo qabaxtankeed iyo qaadaadhigeed iyo qashar iyo salool baan qalalaasahan gabay iyo qumiyo leeyahay yani hawshii aniga laygu sugay inaan qabto miyaan lafo ciid ku jira oo xabaal ku jira oo intaasoo sannadood halkaad ilaah ka dhigo maaragtay aboor cunay oo lafa ah yani waxay ka hadlaysaa raggan uun yihahda sheekh hebelow weli hebelow ee dadkii wax qaban lahaa inta idhaha ka laliyaan mid dhintay oo aan haddii ilaahay ka dhigo maaragtay waxba qaban karayno halkaaba hadduu wax qaban karayo halkaa ka soo bixi lahaa ayay sheekh hebelow iyo weli hebelow oo markaasuu marba foox ku ridaya oo markaasuu odhanaya xalaan riyooday oo marba faal buu dhigaya hadda hawshaa anaa qaban kara oo nool moogtay oo imagana ku dhaqaaqi kara markaa waa taa ma lafaa qandoodiyo saadaal qalalan oo lagu qiil banaystiyo riyo qadaxtankeed iyo qaadaadhigeed iyo qashar iyo salool baan qalalaasahan gabay iyo qumiyo leeyahay ma quruumo ciiddii iyo qowlalada aboorkiiyo inta dulin qadhaabtiyo qablantadu ku kulantay canka lagu qadhiira canka lagu qadhiiriyo qabri laga ducaystay qabyaday ku xidhan tahay maanta yani qabyada aniga ii taallay aniga isugaysaa ma waxay ku xidhan tahay inta ninka xabaasha ku jiraan la hadlayaa soo jawaabayo
maquruuma ciiddii iyo qowlallada aboorkii iyo inta dulin qaraabtii iyo qablantadu ku kulantay canka lagu qariiriyay iyo qabri laga ducaystay qabyaday ku xidhan tahay ma qorshaha bareerkii iyo quxub lagu hirgeliyey qorituurka saadoy lagu kala sib qaatay qadar dhacay u haystaan qaar ba waxay ku odhanayaan war maxaynu qaban karnaa ilaah baa waxaan amray oo waa wax ilaahay kooyay oo marka inagu wax lala waxaynu qaban karnaa hadda waa boo caddaana iyo dhac caddaana iyo arimaase ayuu ku odhanaya mashaqaynu ku leenahay inagu ma qorshaha bareerkii iyo quxub lagu hirgeliyey qorituurka saadoy lagu kala sib qaatay waxaad boobay oo mar hore kala qaatay oo la qaybsaday oo waxaagiya qorituurka saadoy lagu kala sib qaatay qadar dhacay u haystaan waa wax qadar dhacay oo waxba laga qaban karin bay moodayaan inuu yahay mogti jirku jidku qaraar xidhiidhi iyo qodax iyo dhib badanaa qarnigaynu joogniyo qardajeex ayaa isbaray dadka ayaa qareenka iyo qoloqolo u kala raray qoqobada dhexyaali iyo tolob qalad ayaa baray qarannimada waa tii qorgooye laqan iyo qaryad weer cad xidhatii oo lagu helay qisaastii hadmaa qaabkan loo rogay bulsho qura la saanyaday qaydar iyo galool iyo qasax meedha laga dhigay qandigii markaa imika isagii baa la hadlaya qandigii iyo mareegtahay qalwad iyo sursuurtahay iyadoo qaskaagi iyo raggii aad qalqalatee qowlaha u roogtee tiri qaybi dacawada qoyan tahay raqdoodii qumanii deegaankii iyo qadhareytidiisii qumanyada dabkeediiyo lagu shiilay qaxankee qumbayaasha lagu shubay adigoo qurquriyo ku qubaystay dhiiggii iyadoo qalfoofkii iyo hadhadoodu quban tahay haddaad soo quturan tahay ama weli qor ku hadhay qoysku waa hadhiinoo qabkuma habeenta intaa adigoo sameeyey weliba aad soo indhaca tahay markaa dadka yani waddankaa goblana weeyaan qoysku waa hadhino qabkuma habeenta qudha loo kal tiriyaa qusurka ma fogaatee ina qayta yeelkii ha qurquriya caanaha qadariixna ha u dhamo haddaan qaamudkay gelin anigii rag ila qaba qoomaasha murugada qodka bixiyay laamuhu damba wuu qolof dhicay qaybdiid haddii uu qado wadari leedahay qoondaystay keligii gaariyo nin qadanaa qiimeeya nolosha weligii qadariya qaska iyo colaad iyo kama naxo qulquladaha qarfihii iyo abaaraha rati qooqan baanahay madaxayga qayli iyo qiiq baa ka baxayo bulsho qow qabtiidaan bal inay qamaamaan qabqabaha u tumaya nin qab ii dhigaayaan anna qool u xidhaya qoortaydu waa iibkii